kuna wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka xogaha dowladda ee ku soo gudbino warbixinada diblomaasiyadda ee caalamka degel kasta aniga xusuusiyo qaar ka mid ah xogaha caalamkooda ugu muhiimsan ee aan idiin soo gudbin doono tirada dadka ku dhintay bariga qasa ayaa gaadhay 4,037 qof iyadoo sidoo kale dhaawacna u faraha ka baxay iyadoo falcelinta dowladda ay sii kordhayso warbixin kooban oo iftiimin doonta qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha reer galbeedka ee ku lug leh xasuuqa falastiin gaar ahaan magaalada qasa iyo labowjiilayntooda ee la soo bandhigay sida ay u kala duganaayeen marka ay ka hadlayaan ukraine iyo sidoo kale marka ay ka hadlayaan falastiin dembiyada israa'iil ee ka geysatay ururka xisbullah ee dalka lubnaan oo sii wada inay cabsi ku abuuraan israa'iil si ay uga hor istaagaan isku day kasta oo ay doonayso in gudaha ugu gasho dhinaca dhulka mareyga qasa iyo sidaan nooga baratay warbixin kooban oo aan idinku soo gudbin doono dhammaan waxa ka cusub ee ka jira mareyga qasa oo diyaar garooba waa maalintii 14-aad dagaalka ka socda qasa ciidanka gumaysiga israa'iil waxay sii wadaan duqimooda ay ku hayaan dadka rayidka ah ee ku nool mareyga qasa iyadoo la soo tabinayo in dhimashadu ay gaadhay dad ka badan 4,037 qof kuwaas oo intooda badani ku dhintay duqimaha aan loo kala aabi yeelin ee israa'iil ay ku hayso qasa halka in ka badan 13,000 qof oo u badan caruur iyo dumar ay ku dhaawacmeen dhinaca kale iyadoo ay sii kordhayaan cadaadiska caalamiga ah ee ka socda xuduudaha dalka masar iyo qorshaha ay doonayso dalka masar in gargaar ay ugu furto marinada rafax maamulka israa'iil ayaa duqeeyey bartilmaameedyo ku yaalla mareyka rafax ee koonfurta mareyga qasa iyadoo wariyaashu ay sheegeen in 12 qof lagu dilay duqimo guri ee bartilmaameedsatay israa'iil diyaaradahani ayaa sidoo kale duqeeyey gaali ay la socdeen dad beeraley ah oo ku sugnaa deegaanka abasaan iyadoo dalka masar si isdaba joog ay uga digtay in xaaladda ay sii xumayn doonto duqimaha maamulka israa'iil ee ku hayso xuduudaha ee dalka masar dhinaca kale garabka militariga ee gudada al-qudus ee jihaad islaamiga ee falastiiniinta ayaa gantaalo ku garacay magaalada qudus taasoo jawaab u ah gumaadka ee israa'iil ee ku hayso dadka rayidka ee qasa iyadoo maamulka israa'iil uu qiranayo dhibaatada baahsan ee ka soo gaadhay dagaalka falastiin oo ku noqday mid aad u adag la taliyaha ra-iisul wasaaraha yuhuudda ayaa sheegay in dagaalka qasa uu noqon doono mid aad u adag waxaanu intaa ku daray waxaan ognahay inaan bixin doono qiimo aad u tiro badan iyo in tiro badan oo dhallinyaradeenna ay ku dhiman doonaan xamaasna wayna sugayaan waxayna diyaar u yihiin inayna weeraraan waa in weerar xeeladaysane aan ku qaadno mareyga qasa oo dhinaca dhulka ah ayuu intaa ku daray warbaahinta israa'iil waxay sheegtay in ciidankooda ay isu diyaarinayaan saacadii ugu dambeeyey ay uga gudbi lahaayeen dhinaca dhulka mareyga qasa si ay u galaan iyadoo gantaalada kaxaayiska cabbinta falastiiniinta ay sii kordhayaan ee lagu beegsanayo gudaha israa'iil afhayeenka militariga israa'iil ayaa sheegay in ugu yaraantii 30 gantaal ay uga yimaadeen dhinaca lubnaan taasoo noqonaysa dufcaadda gantaaladii ugu dambeysay ee jimciyay ururka xisbullah ee dalka lubnaan uu ku bartilmaameedsanayo israa'iil iyadoo ururka xisbullah uu ka digayo in dagaal dhinac kasta israa'iil uu ku furi doono haddii ay ku dhaqaaqdo tallaabadeeda ugu dambeysay ee ay doonayso in markii ku horreysay ay dhinaca dhulka gudaha ugu gasho mareyga qasa tan iyo 2005-tii maamulka israa'iil ayaa sidoo kale lagu khasbay in 400,000 oo yuhuuda ay ka daadgurayaan dhulka falastiiniinta ay horey uga qabsadeen iyo sidoo kale xuduudaha qaar ka mid ah waddamada carbeed ee laga cabsi qabo in dagaalkan uu gaadho israa'iil ayaa ogolaatay qorshe looga daadgureynayo dadka degan magaalooyinka xuduudaha la wadaaga mareyga qasa iyo sidoo kale xuduudaha dalka lubnaan iyadoo sheegtay in guud ahaan ay ka daadguraysay dadka ku noolaa magaalada ashqalaan waxaa sidoo kale ay sheegtay in magaalooyinka ku yaalla kariyaad shimoona ee xuduudda lubnaan ay bilowday inay ka daadgurayso muwaadiniinteeda xafiiska warbaahinta qasa ayaa sheegay in ka badan 17 masaajid iyo sidoo kale hal kaniisad ay israa'iil duqeymaheeda ku burburisay tar iyo markii ay bilowday weeraradeeda arxantarada ah waxaana sidoo kale maamulka israa'iil ay weerartay kaniisadaha ortodokiska gareega oo ah kaniisadaha saddexaad ee ugu da'da weyn ee dunida oo ku yaalla bartamaha magaalada qasa khamiistii hogaamiyaha ee kaniisadaha ortodokiska ee gareega ee magaalada qudus ayaa tilmaamay in weerarada israa'iil ay ku qaaday kaniisadahani ay ku dishay tiro badan oo dad ah oo gabaad ka dhigtay kaniisadahani taasoo ka dhigan dembi dagaal dhinaca kale kooxaha dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee xamaas ee falastiin ayaa dalbaday in beesha caalamka iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha ee diimaha dunida ay si adag u cambaarayaan weerarada arxantarada ee israa'iil ay ku hayso goobaha cibaadada ururka xisbullah ee dalka lubnaan ayaa sheegay in ururkoodu ay beegsadeen iyagoo adeegsanaya gantaalo si saxa loo hagayo xuduudaha israa'iil waxaana ay ku dhawaaqeen inay duqeeyeen ugu yaraantii 5 goobood
oo farisan ay ku lahaayeen ciidmada yuhuuda dhulka buraleeda ee kafar shuba iyo sidoo kale sheeba ee Lubnaan ee haysto orka xisbullah wuxuu inta ku daray in sidoo kale ay beegsadeen goobaha ismaantika ee ku sugnayeen askarta ee maamulka Israa'il xero ku taala degmada Ramim ayna sababtay dhaawacyo iyo dhimasho soo gaadhay ciidamada Israa'il inta waxa dheer aqalka caadiga ah ee Mareykanka wuxuu sheegay in maamulka Biden uu codsaday ilaa iyo 106 bilyan oo dollar oo dhaqaale dheeri ah oo lagu talagalay in maamulka Mareykanka uu ku taageero Ukraine iyo Israa'il si loo ilaaliyo aqalka caadiga ah inta ku daray codsigan ee dhaqaalaha in looga gol leeyahay in lagu xoojiyo difaaca Israa'il ee ka dhanka weerarada gantaalada kooxaha iska caabinta iyo sidoo kale in la taageero ciidamada Israa'il isagoo xusay in maamulka madaxweynaha Mareykanka uu farayo in sidoo kale la qaado tallaabooyin degdeg ah oo lagu hubinayo in Israa'il ay hesho wax kasta oo u baahan tahay si ay u difaacdo hay'adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa sheegtay inay diwaan gelisay weerarada gardarrada ah iyo kuwa aan loo meel deegin ee Israa'il oo sababay khasaare aad u weyn dadka rayidka ah mariga Gaza waxaana daah ay ka qaaday in natiijada baaritaanka ururkani ee weerarada Israa'il ay ku baaqsatay mariga Gaza ay ka gudubtay sharciga caalamiga ee bini'aadamnimada iyadoo xustay hay'adda Amnesty in maamulka Israa'il aysan qaadin taxaddar suurtagal ah si ay uga fogaato bartilmaameedyada rayidka mararka qaarna aysan kala saarin bartilmaameedyada militariga iyo sidoo kale kuwa rayidka hay'adda Amnesty International ayaa sidoo kale sheegtay in maamulka Israa'il ay muujisay ixtiraam la'aan ay u hayso nolosha dadka rayidka ah oo ay burburiyaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo gadoomiyeyaasha sharci-darrada ah oo ay ku hayso Gaza oo ka dhigan xabsiga ugu weyn ee hawada ka furan ee dunida sidoo kale hay'adda caafimaadka dunida ee WHO waxay sheegtay inay soo diyaarinayso in gargaar ay gaarsiiso Gaza si loo xaqiijiyo bixinta adeegyada bini'aadamnimada ee degdega ah afhayeenka ururka WHO ayaa ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in laga fogaado bartilmaameedyada xarumaha isbitaalada iyo goobaha caafimaadka ee Gaza iyadoo docda kale ay sii kordhiso cadaadada ka taagan siyaasadaha reer galbeedka qaabka ay u wajahayaan dagaalka iyo xasuuqa lagu hayo Falastiin laba maalmood ka hor sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Mareykanka Josh Ball ayaa gudbiyay iscaasiladiisa sabab la xidhiidha sida maamulka Biden uu maareynayo dagaalka ka socda bariga Gaza wuxuuna ku tilmaamay habdhaqanka Washington inuu yahay falcelin taxaddar la'aan oo ku salaysan indhala'aan dhinaca kale khabiistii shalay Tom Botias oo ah ismi ku-xigeenka barnaamijka Human Rights Watch ayaa sheegay in haddii wadamada reer galbeedka ay rabaan inay ka dhaadhiciyaan dunida inteeda kale in la rumaysto waxa ay ka sheegeen qiyaamka iyo sharciyada caalamiga ee lagu maamulayo iska hormadyada hubaysan waanay raacaan isla mabaadiida caalamiga ah oo ay ixtiraamaan oo ay muujiyaan naxariis nolosha aadanaha marka Israa'il ay ku xadgudbiso ayna ka hor yimaadaan kartarada ee naxariis darrada ee Israa'il ay ku hayso dadka ku nool Gaza iyadoo sidoo kale saraakiil ka tirsan Britain ay iska casileen xilalkooda sabab la xidhiidha taageerada ee maamulka Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ay siinayaan Israa'il gartaradeeda iyo dhibaatada ay ku hayso Gaza waxaana la soo koobi karaa shan qodob oo caddeynaya labojilinimada reer galbeedka marka loo eego masiibooyinka caalamiga ah sida Ukraine iyo Falastiin ee dagaalka ay kala wajahayaan 20 Agoost xogeeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa muujiyay inuu ka xun yahay dilka 7 qof oo duqeyn ay ku dishay Ruushka magaalada Chernihiv ee waqooyiga Ukraine isagoo sheegay waxaan cambaareynaynaa weerarka naxdinta leh ee gantaalaha oo lagu weeraray dad rayida oo xog galabsan oo ku sugnaa magaalada Chernihiv nasiib darro 12 Oktoobar Blinken laftiisa ayaa booqday maamulka Israa'il oo waday gartaradeeda ka dhanka Gaza oo ay ku dishay in ka badan 4,000 rayida oo u badnaa haween iyo caruur Blinken ayaa ka hadlay afkiisa labaad oo ka duwan midka uu ku wajahayay Ukraine oo ku sheegay inuu garab taagan yahay Israa'il wuxuuna ballan qaaday inuu siin doono dhammaan hubka iyo lacagaha ay u baahan tahay Israa'il isagoo aan soo hadal qaadin dibiyada fooshaxun ee gartarada ee lagula kacay dadka waxba galabsan ee difaaca aan lahayn ee Gaza Abriil 13-keedii ee 2022-kii madaxweynaha Mareykanka Biden wuxuu cambaareeyay wuxuu ugu yeedhay xasuuqa ciidamada Ruushka ee ka geysteen Ukraine wuxuuna sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin isku dayayo inuu baabi'iyo fikirka ee Ukraine ee dadka shacabka ah ee dalkooda Biden waxa sidoo kale uu taageeray maxkamadda caalamiga ee dambiyada oo soo saartay waran qabashada oo ka dhana madaxweynaha Ruushka Putin oo ku salaysan
eedeymaha in dibiyo dagaal uu geysto Ukraine. Markii Israel ay bilowday kartaradeeda ugu dambeeyay ee Gaza, carruurta iyo haweenka muusan xasuusan erayada xasuuqa iyo dambiyada dagaalka iyo sidoo kale argagixinta dadka rayidka ah. Maalmo kadib Biden wuxuu sidoo kale ku hadlay codkiisa labaad ee wejiga oo ku sheegay in ururka Xamaas ay madax gooyeen carruurta Israel. Bishii Abriil 2022-keed madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu u muuqday mid ka cadhaysan dilka Ruushka ee dadka rayidka ah ee magaalada Bucha ee Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska ayaa codkiisa ugu horreeyay wuxuu sheegay inay jiraan caddimo muujinaya in ciidanka Ruushka ay mas-uul ka yihiin dambiyo dagaal Ukraine, waxa uuna ugu baaqay in cunuqabateyn dheeri ah lagu soo rogo Moscow. Bishan Oktoobar, Macron ayaa dhowr jeer ka hadlay khilaafka carabta iyo Israel, balse wuxuu soo bandhigay wejigiisa labaad ee sida weyn uga dugan kii hore, kaas oo haba yaraatee ah aan ixtiraamayn kana damqanayn dilka iyo xasuuqa dadka rayidka. Abriil 3-deedii 2022-kii ra-iisul wasaaraha Jarmalku wuxuu ku booriyay in la iftiimiyo dambiyada ciidamada Ruushka ay ka geysteen magaalada Bucha ee Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa ku nuuxnuuxsaday in dambilayaasha ee dambiyadani geystay ay waajib ku tahay in lala xisaabtamo, isagoo dalbaday in hay'adaha caalamiga loo ogolaado inay soo galaan gobolkaasi si loo diwaangeliyo xadgudubyada. Laakiin bishan Oktoobar, ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa booqday Israel, isagoo ka hadlay arrimo u badan howlgalka duufaanta Aqsa ee dagaalka Israel iyo sidoo kale Falastiin. Laakiin markan wuxuu soo bandhigay wejigiisa labaad, wuxuuna ku adkaystay inuu taageersan yahay Israel. Wuxuu ku booriyay lama ammaanka ee Jarmalka inaysan u dulqaadan wax mudaharaadi ah oo lagu taageerayo shacabka Falastiin. Qaybtan warbixinada kooban waa naga intaa. Inta xogaha kale idiin soo gudbi doono, isma dhaafno.